দুলমি দনাত আর একনে তুলমি দিদ তুলমি দনেশ কোন কোন ওরজাস মাহান হালকা দিদ হেলকা দনান আর একনে হেলকা দন হালকা দিদ কোন নকন ওরসিদা মা হান মাদাহ দন মাদাহ দিদান আর একনে মাদাহ দন মাদাহ দিদ কোন নকন ওর সিয়াসি মাহান ওহাই তাই মুসুক দিদ মুসুক দনান আর একনে মুসুক দিদ মুসুক দন কোন নকন আর ইয়াদাস আসমান দেখে তৎক্ষণাৎ soomaali ka jiri ayaad laxan saarteen ee ilaahay ayaan ka aqbala warnimada waxaan maqli jiray warkii hore war soo dhaaf oo waran bawdka kuma jiro aadan saaqna wuxuu dhihi jiray galmudug waxa lagu yaqaanaa dooni mayno maanta warkaas waa beenooma xildhibaanada galmudug ayagoo udbahoodii dhigahoodii wata ayay isxilqaan ka qayb qaateen waxayna yidhaahan waxaan ka jawaabnay baaqii madaxweynaha soomaaliya oo dhul dheer baa way maana yira dhul dheer war maxaafaa soo diray ama ka soo dhunteen war xaafis xabad joojin baa jirto yir maahana shaqo joojin aa jirto kuma dhihin war niman yaa xildhibaanada galmudug oo isxilqaan ka qayb qaatay macadaaday ka yimaadeen mise dhuusa mareeb war labadu waa galmuduge ha ku mashquulin meesha doonaa ka yimaadeen eedigii sagsaari eedigii sagsaari ba guraasana wir lamadiin la heesheehe wir arhaddaa waxaa la yiri mihila rabo mel kalon la rabina ku reda tal mihila rabo mel kalon la rabina ku reda tal haye war waxaa la yiri nin la rabaa horeen badana amba reeda waa ka roge waraadar muuse laxanka farxifiska baa ku saartay warnimaya madaxweynihii soomaaliya wasaaradda gaashaandhigoo fadhiya baa la yiri wuxuuna la shiryaa baa la yiri taliyaasha ciidamada mar dhowna waxaa loo malaynayaa duulaan culus inuu dhaco yaa ma bilowda mugi khilaaf dhaca madaxweynuhu gaashaandhigga aadi jiriye war 8 february yaa soo dhow warnimaya aanu 12 xal oo dhan gabay baan u soo jeeday minaad xalayoo dhan qaan ku haysa xaatirihe waxaan idhi afar sano xilkii loo ballamay inuu dhammaanayo oo mucaarad lagu soo salliday ku tirtirinaya markay kala bargaartuu qofkiisii naxnaxayaaye kambeynka xiga waa inuu rag u diyaarshaaye maxaan gabayga uga daalayaa waa mid la ogaay maxaan gabayga uga daalayaa waa mid la ogaa warnimada maxamed madooba waa tuu yidhi dowladda xiriirkaan u jarnay aga war magacyada madaxweynaho dhanba waad ka tagtay alsayid alsheekh alislaam war nagada warkaa naga dhex gelina waxaan maqli jiray ilkaabee soosii ka xiriiraan wasiirkii maaliyadda jubbaland cabdirashiid jire qalinle oon xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhammaanayn baa la arkay war xildhibaanadii xafiisalqaamayaba waa la arkay war waara xildhibaanadiis musuqmaasuqay ku eedeeyeen musuqmaasuq naf tirkiisal musuqmaasuq ku eeday ha aniguna war lafda gareenba xalka uu masuur u yimid warya walbako galdan lan irikii goori hoosmakii jiidaw boowe budlan madaxweyne dani wasiiradii xuladoodii ku mashquulsan yahay dad muhiima ayuuna raadinhayaa war cabdiwali kaas magu jiraa waxaan idin ilaa anugu shacab ruux dambiilee iska daba lugeeye qabiil lagu dagaalaa haddii uu daraa jiray maanta dowladnimo iyo qaran daaficiisaan u diyaar garowno danteennii ogaane makaaddaa degaysaa nin walbaha maanta uu dantiisa helo qaran baan daafacayaa ayuu ku marmarsiyooda dadka kalena qaran dumis buu ku eedaya warkaa looma dhamma horta dembiiluhu waa kaay war waxaan maqla talyaaniga in lagu xiray wiil soomaaliya oo dadka tahriibi jiray waxaana lagu xukumay xabsi daa'im war odagaa waagu yaraa uu qadcaba kowdhaha warkiisuna qabad ma leh waryaada talyaaniga laftiisa in lasoo xira astaayla sababtoo ah meesha dhamo dadka u tahriiban waa isaga midda kale wiilku wixii uu tahriibiyow ka daba tahriibaya talyaaniga xaa ku dhacow sidaas wiilku ugu galay warnamiya war ana geeganka farahnay hadheegi may la aray moota lama lugoodlay walaagii wadadii dhan wal aruuriyo iidan lan magaabya la eri war may an sabab ee madyan erina yeela dadka laka dhamaayo ha li eri ana reed may liyaabsana toogar raflay tooka kooyohaye waana kohohidohaye dadnama dilne may lan haysada mas maskiin a maskila fuulo leewa lama lugoodlay maskiin eh horta mada saaqo mu kastaxaad walaxaan dheegay u tiraa dhagaha ha lagaa siibe warnimayo wixii laba lugood la haddii la xirayo aniguna laba lugoodaan leeyahay ama laygu dara war inoma
gargaraf ko dhaha erwu war xeer ilaaliyaha maxkamada ciidamada qalabka sida waxa uu yiraahday dambiyada dhacaya waxa lagu geystay waxa ugu badan hubka ay haystaan ciidanka dawladda war xeer ilaaliyaha ma qadu cabimaanka saqracayada dhacay iyo hubka dadka lagu dilay ciidamada dawladdaas kale war nimay aanu mar horaan iri hubka ciidamada dawladdu haystaan shacabka lagu difaaca hadaan lagu difaacayna yaan lagu dilin war shalay oo u dambeysay oo yahanuun sano sideed caruur haysto isbitaal laga soo qaado mootobajaar saaran isgooyska wadaaga askar dawladdu ku dishay war maanta ayayd markii wadajir ay bajajil ku dilayeen ciidamada dawladda maamadin hore eedan kurumaaytan widaay may ara jirtaan ka saase aniga ilmahayga geel kuma roogsan garyeen dibuur ba eber ka dhigtay aryaadaha gudoomiyaha gobolka banaadir wuxuu yiri dadka dhisahaya iyo burcad badeed waa isku mid waraana jisla dhisaawatay dambi tahay gudoomiyaha laftiisu meeqa wadu dhisay warnimay waxa la yiri lug adoo laga rudahayo bahal ku soo ruugay oo taa ka rogi waayo ruuxu ka dhacayo dhibaatada mid kula sii rabiya inaad ku sii raagto roonaanna ku muujiyo ruuraya iman are waxaas baa qaari waxa la yiri ma jaabeesa meel kale kamuulax muulax leeyihiin waraa dhaabeysa maana afka u dhace ma saacagalay baa liiraa warbuu ayay shabaab cirka looga soo dhaca leeyay waxaana kamida amir yaman ah waraa dhay yaman ayada dagaal ka socdaa haduu dagaal rabo ayada muu ka dirra muxuu naga soo doonay dabka ku dhace war amirka bidaar buu leeyahay yaman qof bidaar leh lagama ogol inuu ka dagaalamo aryaadaha anagu waa yaabanahay sujaacaan arkayo in yatima ka soo baxeen shalaysaa yahay tahay waraa axmed saciid oo foodaysta miyaad arkin waraa dhaa dadka bidaarta leh waa tii naafada lagu daray marka nimankaas waxa dastuur yaba iska lumiyeen yaa tabay ka doorteen xay iska dhunsheen hadda sujaacaan covid ma ku seexanaya abadan abadan madajay gaaw yaa tiifde wariyaha xilibaarada madaxa dhalaalay meesha may tagaan wariyaha markii geel loo heesaa goray u heestaane lagu kala wada nimayow bihi mayna niyow ilaahay haydan arkay